terminalka magaalada Muqdisho gaar aan garoonka aadan cade qaybti gaar ka ahayd oo isticmaali jireen shaqaalaha UN iyo sidoo kale howlgalka midowga Afrika ama Soomaaliya ay dawladda Soomaaliya xirtay waxaa lagu sheegay halkaas inay tahay meel qatar ah oo aan loogeen waxa dalka laga soo giriyo ama looga bixiyo waxa kale lagu sheegay inay ahayd meel gaar ah oo aysan maamulin talana ku lahayn dawladda Soomaaliya madaxda Soomaalidana markii ay marayaan ay dhibaatooyin badan kala kulmaan Wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo u warramay in ayaa sheegay inay tahay guul weyn talaabada ay dawladdu qaaday. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dad maanta iyo radio kulmayda maantiina dad maantiin. Meeshan la yiraahdo MoveCon aniga runtii markii igu horeysay aniga naftayda aan ka baxo dhibaato weyn ayaa iga soo gaartay anigoo wasiir ah airport iyo dhammaan MoveCon kale aan mas'uul ka ahaa meeshaasi waxay ahayd meel terminal Soomaaliya ku yaallo laakiin aanan laga xukumin Soomaaliya waxa kaliya ee meesha inooga shaqeynaya dowlad ahaan wuxuu ahaa immigration customs ma joogo wax kaloo wax lagu control ma joogo dadka Soomaalida ah madaxda ama shacabka kale marka ay ka baxayaan intaba waa lagu dhibaateyn jiray waxa la marsiin jiray scrutiny aan caadi ahayn si aan sax ahayn ayaa loo baari jiray waa meel waddankeena wax ka baxay iyo wax ka soo galay runtii aanan laga warhaynin ayay ahayd marka aad baan runtii anigu ugu faraxsanahay dhowr jeer ayaan isku daynay inaan xirno waana xiri weynay sababtoo ah heshiiskii some agreement UN meesha ku degan tahay ayaa mar kasta loo cuskanayay marka waxa u baahnaa qof runtii ku dhiirada oo xira maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in arrintaasi ay hirgashay aan runtii aad ugu faraxsanahay waya marka dhibaatooyinka wasiir lagala kulmi jiray aad adiguba aad sheegtay inaad martay maxaa ka mid ah waad nala wadaagi kartaa horta dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirta ee markastaba aan arkayna waxay ahayd waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya kasoo degaya meesha intaba qof ka warhayay wuu nagu yaraa sababtoo ah immigration wuu noo joogay laakiin again customs ma joogin marka waxyaabaha laga yaabay inay mamnuuc ka yihiin waddanka ka baxayay inkastoo aan filayo inuusan waxba jirin haddana laakiin control rasmi ah oo dowladda u joogo ay arkayso oo maraya meeshaasi ma jirin marka taas ayaa horta inoogu darnay number two waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah wasiiradeeni Maryam Qaasim oo meeshaasi ka dhoofayso oo isku dayay in la baaro baaritaanku waa safetyga oo mashaakil ma laha inta muhiimka ah laakiin wasiir waddankiisi ka duulay isla waddankiisi gurihiisi haddana u socdo oo nagu qasabtay danta intaan kasoo wareejinna inaan keenno terminalka caadiga ah oo minaga aan baarno yayaa ka mid ahayd madaxda iyo martida dowladda iyo sida loo baaray ama loola dhaqmay markay meesha ka baxayaan saxa ma ahayn iyadoo ay u arkeen inay ka baxayaan ama ka dhoofayaan meel ka baxsan meelaha ay madaxda ka yihiin marka safetyga waa sax waxa ugu horreeyana safetyga ayay ahayd way marka yaa maamulay oo wax baaray maciidanka ama soombaamsa go'ad number 2 wax diidaya ma laheen in ay ka baxaan terminalka ay dadkeena ka dhoofaan wax diidaya ma laheen safety go askume meeshu waa meel aad iyo aad amnigeedu u sugan yahay qalabkii uu dambeeyay casriga ahaa dadka lagu baaro ama wax kasta lagu baaro wuxuu yaalaa terminalka caadiga ee dadkeena ay ka baxaan marka ma jirin sabab terminalkaasi sababtii loo abuuray mar hore ayaan ka gudubnay waxay ahayd waxa laga yaabaa amni darro iyo ba inay ahayd xilligaas laakiin waa laga gudbay afartii sanadood ugu dambeysay airportkeena secure ayuu ahaa qalab casri ayaa yaala dadku tababaran ayaa joogay marka sabab hadda meesha ay u furaato oo privilege ay u helaan dad gooni ah ma jirin masanta wasiir marka yaa maamulaya intaa ma ciidanka amni soomba mise ciidan aan amni soomba ahayn oo UN ku diiwaan gashay may waxaa maamulayay kambani kale ayaa maamulayay amni soomba ayayna hoos tageen laakiin kambani kale ayaa maamulay waay caqabadaha markii hore ku hor gudbanaa in go'aankan la qaato oo aad tiri heshiis baa naga hortaagna
maxaa hadda heshiiskiis ka bedelay oo ay ku fudaatay in dawladda Soomaaliyeed go'aanka qaadato? Oo aad baad u mahadsantahay heshiiska SOM agreement ee markasta UNTU iyo dadka xalana degan ay sheegaan caqabad ayuu runtii dawladda ku yahay. Dhowr jeer ayaa heshiiskaasi la bedelay, mar hore waa la saxiixay, mar labaad ayaa amendment lagu sameeyey. Still intii dawladda anaga labadii sano ee ugu horreeyay aad baan isugu daynay inaan heshiiskaasi wax badan ka bedelno, waxna ilaa iyo muddadii ugu dambeysay waan ka qaban weynay, waan ka bedeli weynay. Waqti dheer ayay qaadatay, guddiyo ayaa loo saaray, ilaa iyo UN headquarters-ka ayaa looga hadlay arrimahaas oo la rabay in wax looga qabto. Waa la qaban waaya hadda heshiiskii oo weli sidiisii ah in ay dawladda ku dhiirato oy tiraahdo yaas heshiiskaas wuu jiraa laakiin terminal safe ah oo sax ah oo aad mari kartiin ayaa idin haynaa, midkan looma baahno, waa un ku dhiirasho yar oo loo baahnaa ayuu wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga Cabdisaciid uu runtii uu ku dhiirada. Waa wax aad u wanaagsan. Wasiir, waad ogtahay Soomaaliya waa dal dhibaatooyin kasoo kabanaya. Waxaa la sheegaa inay dawladdu ku tiirsan tahay deeq dibadda uga timaada UN ka taageeradoodii AMISOM, haddana waxaa la sheegaa qayb sinay gaar u heedo ayagu isticmaali jireen safiiradu isticmaalaan. Ma isleedahay wax caqabad ah oo ay dawladda Soomaaliyeed kala kulmi karto go'aanka ayaa jira? Hadii caqabad lagala kulmayo, hadii qofku la yiraahdo ama hay-adu la yiraahdo meel amnigeedu sugan yahay, bilicdeedu wanaagsan tahay, sharaf leh, ku degan oo aad kasoo degtaan oo ka baxdaan ayaa idin haya. Runtii inay ku deganaadaan just because deeq baa idin siinaa ama waxba idin siinaaye, innaga meeshaan aan rabno aan ka baxno aan kasoo degno, wax dawladda ugula hadli karaa maaha. I think waxaa wanaagsan meesha in lasoo xiro aad bay u wanaagsanayd. Iyagana ma filaya hadda inay dood deer ka gelayaan arrintaas oo way haystaan meel laga degay lagana baxay.